taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 27aad ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaan hoosaga degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ciidamadu ay ka sameeyeen halkaas ayaa ujeedkoodu waxa ay ku sheegeen saraakiisha howlgalka hoggaaminaysay isku furista wadooyinka kala xiran ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee ku teedsan degmada Buuleburti. Waxaana saraakiisha howlgalka ay hoggaaminaysay ay sheegeen in sidaasi oo kale ciidamadu ay kormeer howlgallo ah ku tageen deegaan horey gacantooda uga maqnaa. waxaana mid ka mid ah saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmada Buuleburti iyo deegaanada kale ee ku teedsan. weliba anigu waxaan dhihi karaa bulshadu dhinacay rabtaba ha u sifiratee iyadoo ha u qaadatee inay yihiin kuwa ugu xun bulaadin yacni waxa waaye gaalka minniga ahoo katiinta xidhan walaxuna samayn ayaa ka suurtaaba inay ku sameeyaan meeshii ay ka dhasheen sababtoo ah dad maata oo islaama inay mar walbaba marna ay qarax la soo ay qarax ku aadiyaan ay qarxiyaan marna waxa waaye ay hubiyaal ku tuuraan marna ay guryahooda ayaka ay qarax u geliyaan ay maro waaya waxa lagu tilmaami karaa qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa yacni wax lagu tilmaami karaa waxa bulaadnimada ka baxsan iska da adigu islaannima bulaadnimada ka baxsan waa waxaan dhihi karna markii yacni qofku ha la diriro mabaadii kaleeto waxa u la diriro laakiin marka bulshadii iyo lagula soo laabto dadka islaamka gudaheeda waa dhibaato badan waxaan ula jeedaa waxa ugu aqli xun waa markaan aan leh tusaale wiilal yaryaroo shabaabka iska soo dhiiban waraysi aan la yeelanay waa waraysanay waxay yidhaheen waxaan qaadanaa $30 bishii waxaan u qaadanaa mushaar laloo siiyaa marmar marna laloo waayaa $30 kuwa oo dadka laayo oo amiiriin waa laleehoo dadku waa loo dacwoona laleehoo haddana ilmahooda loo gargaraynaan waa aragna dadkana waxayaa laga dhaco ah. howlgalka ay sameeyeen ciidankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowlad goboleedkan Hirshabeelle ay ku soo wajahan tahay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaana gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne ay ka dhacayso doorashada 25 kursi oo ka mid ah kuraasta laga dooranayo dowlad goboleedkan Hirshabeelle. cumar guxuur baynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.